waxaa degmada Sheikh laga furay nootaayo cusub oo la magacbaxday Bon Notary, taasoo bulshada ku dhaqan degmadana Sheikh ay baahi weyn u qabeen. Waxaana hal abuurkeeda leh mid ka mid ah doorka degmada Sheikh oo lagu magacaabo Nuruddin Cawaale Bon, waxaana ka soo qayb galay isduwaha cadaaladda ee gobolka Saaxil iyo sidoo kale mudan kale. Waxaana halkaasi makarafoonka u kala dambeeyay oo hadalla dhinacyo badan taabanaya ka soo jeediyay qaar ka mid ah mas-uuliyiinta ka soo qayb galay munaasabadii xariga lagaga jirayay nootaayadani. Waxaana ay tilmaameen Raxmaan Raxiim, ugu horreyn Ilaahay baynu mahadnaqaynaa subxaana wa tacaala. Marka labaadna waxaynu u ducaynaynaa meherada cusub ee halkan laga furay, waxaynu leenahay Ilaahay ha u barakeeyo mulkiilaha nootaayada. Kulley waxa weeyaan waa meherad, waxa uu furtayna waa camal. Marka camalka uu u furtay in Ilaahay uu fudeeyo oo uu sakhiro oo u barakeeyo, horta marka hore ugu ducaynaynaa. Marka labaad, kulley nootaayooyinku ee sidii cadaaladda jooga oo ka hadlay waxay ka mid yihiin sharciga, ka mid yihiin waxay ka mid yihiin wasaaradda cadaaladda, ay qayb ka yihiin. Waa la faray sidii cadaaladdu uu faray sharciga inay ilaaliyaan, taasuma baan inaguna dhammaanteen ku adkaynaynaa inay sharciga ilaaliyaan oo xeerarka iyo dastuurka iyo dhammaan shuruucda taala u taala dalka inay ilaaliyaan cadaaladda u sameeyaan, maadaama ay ka mid yihiin wasaaradda cadaaladda. Marka aad iyo aad baa mahadsan tihiin, waana fikir shaqo abuur. Waxaan filayaa degmaduna kulley way sii badanaysaa. Marka meherad kasta oo la furaa way u baahan tahay degmadu. Anaguna waxaan ka mid noqon doonaa customer-ka iyo baan ka mid noqon doonaa. Aad iyo aad baa mahadsan tihiin. Asalaamu calaykum. Bismillaahi Raxmaan Raxiim. Dhammaanba marti sharafta qiimaha badan ee ka soo qayb gashay xafladan xadhigga jarka nootaayada cusub ee Bon, waxaad ku salaamayaa salaanta salaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Nootaayadan cusub ee Bon waa nootaayo run ahaantii usoo korodhay gobolka, gaar ahaan degmada Sheekh. Waa nootaayo la shaqayn doonta casriga insha allah. Keliya waxaan dardaarmayaa in xeerarka iyo sharciga nootaayooyinka aada insha allah aad mataqaanaayo isku dayi doontaan inaad ku dadaashaan oo si aydaan uga bixin xayndaabka. Cabdikariin Ciise Cabdulaahi Istaji, telefishinka caalamiga ee codka bariga Afrika, degmada Sheekh.